هل كني وورقبة <applause> تي في قد بدأت كدا واندونتان تان ورك يجنا وح كم فهد ياسين حاج داهر تريه هري هادنا بس وجد كقرن كنسة وح وست وص وص صار الليز كحملة ترسن مسؤولين تدور دفتر على كسوماريا إيه هو قام يوم دحوينا حسن شق بحمود سيدة بنا ورشق قيادة قال مياش على الشباب حبناهم وح كسو مقضي مسؤولين كترسن حبناها سر سرقة دولة دفتر على كسوماريا waxyaabaha ay u qaabilsan yihiin al-shabaab oo la daah qaaday waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mida mas-uuliyiinta layaabka dadka soomaaliyeed ay ku noqotay la shaqayntooda al-shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qaabilsan yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud guuldarro xanuun badan ayuu kala soo laabtay safarkiisii magaalada garowe qaar ka mida saaxiibbadiisa ayuuna u sheegay inuu ahaa safarkii ugu xumaa ee uu galo isaga oo dalka hoggaaminaya waxaana si weyn looga hor istaagay in uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo culimmada dowlad goboleedka puntland ee qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada garowe xamsi cabdi barre wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalk soomaaliya waxaa lagu baahdilay shirka ka dhacaya tunisiya jaban ayaana si toosa u dhexgelisay ra-iisul wasaare xamsi cabdi barre wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada afrika sababta keentay inta labadan la qaado iyo sidoo kale culaysyo kale oo ula kulmayo raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo fahad yaasiin xaaji daayir taliyihii hore haaddanabasugidda iyo sirdoonka qaranka islamarkaana ka mid a mas-uuliyiinta aad ka ugu damqada dowladnimada soomaaliya ayaa markan waxa uu haysan waayey liiska xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk soomaaliya oo la shaqeeya si dhowna ula howlgalo dagaalamayaasha al-shabaab waxa uuna soo saaray xubnahan iyo sidoo kale meelaha ay u qaabilsan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab fahad yaasiin ayaa ah nin aad looga yaqaan marka la fiiriyo gudaha soomaaliya waxaana uu yahay qoraa aad qoraaladiisa loogu raaxaysto sheekooyin şey kala duwan ayuu qori jiray inta uusan noqon taliyahay adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxaana sheekooyinkiisu ay ahaayeen kuwo dadka soomaaliyeed ay si weyn u daneeyaanhogaamintiisa nise waxa uu hay-adaasi ka dhigay mid kamid a hay-adaha ugu macquulsan dhanka xogogaalnimadana ugu wanaagsan geeska afrika waxaana uu la tartamayay hay-adaha sirdoonka wadamada dariska ah sida itoobiya iyo kenya qaybtoodna waxa u muuqday in si weyn uu uga hormaraywmqoraalo kala duwan oo kaga hadlayo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka marka uu qabanayay halka sida ay ahayd iyo halka uu gaarsiiyey isagoo sheegay xitaa inuu gaarsiiyey wiiligi hooyadiisainay ka wada shaqaynayeen hay-adda nise isla markaana midba kan kale uusa ogeyn ilaa isku arkeen qayb ka mida xafiisyada muhiimka ah ee hay-addaasi fahad ayaa hadda waxa uu daah qaaday xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee dowlada federaalk soomaaliya oo si weyn ula shaqeeyo dagaalamayaasha al-shabaab waxaana la yaab noqotay in xubnahaasi ay hadda ka tirsan yihiin xukuumadda soomaaliya iyado oo sidoo kale shaaciyey waxyaabaha ay uqaabilsanyihiin mar kale ayuu ku celiyay in taliyaha cusub ay ha-ada nabadsugidaiyo sirdoonka qaranka nisa mahad maxamed salaad uu yahay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasa a-shabaab waxauna sheegay mahad alad in inta badan marka laga tago dacayada oo si unugu fidiyo haddana uu u qaabilsan yahay in uu meesha ka saaro ama xabsiyada kasoo saaro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab eegacanta lagu soodhigo mahad salaad ayuu ku eedeeyey in inta badan uu soo furto xubnaha ka tirsan al-shabaab ee lagu soo qobto howlgallada kala duwane ay fuliyaan ciidamada dowladda soomaaliya isagoo kaga dabataga xabsiyada islamarkaana laaluush bixiya mararka qaarna qaab qabiil xabadka ugu tunta sidoo kale waxaa jira xubno kale oo lama filaan si aa uga soo dhex muuqday xubnahan la shaqaynaya dagaalamayaasha al-shabaab waxaa la yaab ahayd infahad yaasiin xubnahan uu kusoo daro wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ee xilligan la magacaabay axmed macallin fiqi oo inta badan dagaalamayaasha al-shabaab eeda kala duwan u jeediya waxa uu sheegay fahad yaasiin in axmed macallin fiqi xubnahan uu u qaabilsan yahay dhanka iclaamka iyo inuu buumbuuniyo isagoo sheegay in inta badan uu dowladda federaalka soomaaliya ku dhalilo marka ay samaynayaan howlgallada rasmiga waxauuna mar kale dib unoo xusuusiyey in axmed macalin fiqi dhowr jeer howlgallo ka dhacay gobollada shabeellooyinka oo dad lagu soo qabqabtay kuwana ku dhinteen dowladduna ay sheegtay in ay ahaayeen al-shabaab uu isagu qaab qabiilaysan uga hadlay uuna ka mid ahaa dad ku doodayay in aan la aasi doonin dadkaasi ilaa lasoo caddeeyo siyaabaha loo beegsaday isagoo ku doodayay in qaab qabiil qab dadkaasi loo leynayo waxa uuna sheegay in sida gaarka axmed macallin fiiqu u qaabiilsan yahay buunbuuninta al-shabaab sidoo kalena uu si toosa ugala shaqeeyo inuu ku sheego inay yihiin dad dadka laaya oo marnaba aan naxariisi ahataasoo ah cabsigelinta shacabka somae waxasidoo kaljira xubno kaleoofahdyaiyiinsheegay in ay lama filaan tahay in ay la shaqeeyaan islamarkaana dadka badankoodu ayba ka diidayaan haddii uu soo bandhigo magacyadooda iyo shaqooyinka rasmiga ah abtaan laakiin laga yaabo maalin in gacanta lagu soo dhigo iyaga oo faldambiyeed gacanta kula jira madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuudna guuldare xanuun badan ayuu kala soo laabtay magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland siciid cabdulahi deni ayaa miiska soo saaray qodobo aan ka fuli karin dhanka dowladda federaalk soomaaliya qaybtoodna ay yihiin qodobo aan macquul ahayn madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la tashaday saaxiibbadiisa siyaasada ayaana si toosa ugu sheegay siciid cabdulaahi deni qodobadan qaybtood inaysan noqon karin kuwo fula taas oo keentay gebi ahaanba in laisku fahmi waayo wax walba oo mas-uuliyiinta dowlada federaalk soomaaliya ay la tageen magaalada garowe iyo sidoo kale guud ahaanba qodobadii siciiddani uu miiska soo saaray dhinacyadu waxay galeen kulamo foolka fool ah ay kaga wada hadlayeen sida loo hagaajin karo xidriirka dowlada federaalk soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka puntland balse qodobada ayaa noqday kuwo la isku mari waayey ismari waaga inta badan waxauu ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi siciid cabdulaahi deni oo inta badan xiriiro la samaynayey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka puntland oo siyaasad ahaan aad ugu dhow madaxweyne siciid cabdulaahi deni uuna aaminsan yahay kana wada tirsan yihiin kooxda loo yaqaano aranjan ee hadda maamulka garowe gacanta ku haysa waxaa madaxweyne siciid cabdulaahi deni uu madaxweynaha jamhuuriyadda u diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka puntland culamaa udiinka haweenka dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada وقدام بين واحد وسمي عش الشرف وصلنا اللي كاهن مدحوينها الجمهورية ده يسجع أو مغذين ودبر كوسارية مدحوينها حسن شيخ محمود قول درو لما فيلانا أو حنون بدن كو أفيلا سوماليا رئيس الوزراء حمزة عبد البرنا واحد هاصل ودي جاي مقام كيسكا قيب شركة توكيو إيه ودا مدا أفريقيا كا ودا يلانا يان واحد اللي جده حواي مدحوين ياش أفريقيا شركة سك قيب رئيس واحد وكسر wasiirada arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada kale ee waddamada afrikaanka ah iyadoo raiisul wasaare xamse cabdi barre oo wata calanka buluugga ah uu hadda xubnahaasi ka soo dhex muuqday taas oo muujinaysa in hoos loo dhigay maqaamkiisa tani waxay cadaadiska kusii kordhinaysaa ra-iisal wasaaraha oo markii horeba ay quus ka muujinayeen qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ee dambuljadiid madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana dhowr jeer ku xantay raiisul wasaaraha inuu buuxin waaye kaalintii loo igmaday isagoo sheegay xitaa maamulada uu matalo inuusan taageero rasmiga ka haysan iska badaa inuu taageero ka helo dowlad goboleedyada kale ra-iisul wasaare xamse cabdibere ayaana hadda u muuqdaa in gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaaminta dowladda federaalk soomaaliya isla markaana qabkiisa uu hoos u dhigay maadaama isagoo ra-iisul wasaareha la dhex fariisiyey wasiirada arrimaha dibaddat